بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة بعد إذن كيمبا ملك استوى الدنيا دعالة كتشوكتان ملك استوى إيا حلا كستوى إذن تهي لما بلسودة صومالي إيا كوحيران أيرو تي في إيا على دا فيسبوك وات نوغا داواني سان سيتوسا لوانو حنوكو دي قلي دونا سيدا بلانتو هي اللحدي بركة ينو غبساني بلسي وقتي غوي نوغو عليريا waxaanu goor dhow u geligeli doonaa barnaamijkeenna ee aanu ugu magac darnay taajka dhiilada oo aynu doonayno in aynu waxyaabo badan ku ifino hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka la soo dhawaado insha allah. Way dab saameen. baylati baa lagu maqan yahay. Waxaa lagu jiraa 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda ha waafajiyo, nin walbana ilaahay muraadkiisa ha fududeeyo, carabka iyaga ilaahay guntimaha ka furo, aragtida iyo fakarka iyo caqliga iyo garashada ilaahay mid khayr qaba inooga wada dhigo. Dhammaanteen waxa weeyaan doon baynu wada saarannahay isirka ilma Soomaale. Marka isqardoofka iyo xagtimaha iyo tantoomada ilaahay waxaanu ka baryaynay inaynu ka raysanno oo inu noqono dad cabudhale ka noqda. Marka insha allah goor dhaweyn barnaamijkeenu geli doonaa la soo dhawaado. Ruweyda soo dhawow insha allah. Aldoor waa kusoo dhaweyn ayaa soo dhawow Mr. Misan. Alla soo dhawaada dhammaantiin alla shaar garaya hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaynu doonaynaa insha allah inaynu ambaqaadno barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aynu ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed ugu soo habno waxyaabo badan oo ay u jeelqabeen ogaanshaheeda ama ay u haraadanaayeen hadduu ilaahay yiraahdo. Barnaamijka maanta waa barnaamij isugu jiri doono taariikha kookooban oo dulkaxaadin ah, waxaa kalood ka dhexeli doontaan waxyaabo badan oo runtii iyo lafteeda aada mooddo in laga ilduufay oo nolosheenna ay ka ilduuftay, siyaasadaha isqardoofay ee isdiidan, xaaladaha cakiran ee ku saleysan dagaalada amnaca ah ayaan iyadana ka hadli doonaa, iyo faragelinta qaawan ee wadamada shisheeyaha ay ku hayaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Barnaamijkeenna ayaanu markaa halkaa ka daafuri doonaa. Dhammaantiin mar labaad ayaan waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, khayr iyo barwaaqan idiin fili doonaa. Qofkii doonaya inuu aragti ama ra'yi ama talo inagu soo biiriyo, fadlan ka dheego shaashada emailka ah arshone@hotmail.com iyo irotv@gmail.com, halkaasaad wixii talo iyo tusaale inagu soo diri kartaa. Barnaamijkeenna aan ugu magac darnay taajka diilada, xubinteenna maanta aynu doonayno inaan iyaduna isdultaagno waxa la yidhaahdaa jidgooyada jeeganta iyo jibaadka shacabka. Barnaamijka taajka diilada waa qaybtii saddexaad, horey ayaan laba hilqado hore uga soo hadalnay. Barnaamijka taajka diilada waxaynu kaga hadalnaa waxa weeyaan waa isqardoof iyo ismariwa nololeed, waxa weeyaan waa utumo iyo xasarado isbarkan, waa irdho iyo kala go aanan la filayn xilliga uu soo afjarmayo, waa waayeel dibna roog caadistay iyo sebi loo waayay jalka. Barnaamijka waxaa kaloon kaga hadalnaa bulshada Soomaaliyeed oo gooriya ayaan ama guy iyo jiilaalba u heelan barakac iyo qax. Haddaba xubinteenna maanta jidgooryada jeegaanta iyo jibaadka shacabka waxaynu ugu soo qaadan doonaa qodobadan soo socda. Kow, taariikh kooban jamaadii SNM, jamaadii la magacbadeen dhaqaaqa midnimadoonka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wax wada lahaanshaha, waxa loo yaqaano waxa uu salka ku hayo. Waxaynu ka hadli doonaa nidaamka Soomaaliland lagu dhaqo, halka laga unkay ama sharciga ku qotoma. Waxaynu ka hadli doonaa qoriska dhiibka cadaaladeed ee meesha ka xanaqaaday Soomaaliland, qaabka uu usoo xanaqaaday iyo sida uu u jara baxay iyo sida uu usii weli uu nagi yahay. Waxaynu ka hadli doonaa ka marneen barnaamijkeenna xasaradaha ama dagaalada ka aloosan gobolada bariga, deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Tukarak, iyo
wadamada gadaalka riixaya dhibaatada bulshadan haysata ama dagaaladan waxay salka ku hayaan. Barnaamijkeenna markaa waxaa ugu muhiimsan oo aynu doonaynaa inaynu u ifinno ama aynu u soo tabinno waxa weeye waa bulshada ku dhaqan shanta gobol ee laysku ori jiray Somalilan. Waa barnaamij aynu doonayno in ay dadka walaalaha fahmaan xaaladani sababta iyo ujeeddada iyo waxa loo dhigayba ama dabinadan qoolan sababta waxa ka dambeeya inay fahmaan. Waa barnaamij aynu filayno inuu qof waliba oo aqalkiisa joogo uu ka qanco xaaladani waxa ay tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka qodobka koowaad, anigoo doonaynaa soo kookoobo barnaamijkayga hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan qodobka u gelin, araartayda ayaan hormarsanayaa. Kow, waayo aragnimadu waa wax qaaliya oo laga dhaxlay dhacdooyin tagay. Waayo aragnimadu waa wax qaaliya oo laga dhaxlay dhacdooyin tagay. Waayo mar walba waayo aragnimada qofka waxay ku anqarisaa ama ay ku barbaarisaa inuu ka badbaado walaahooga iyo wadeecadaha ku marta inta badan ku meeran. Waxay leedahay sooyaal xumaan iyo wanaag labaduba ay dhex eegaagaan. Waa waayo aragnimada xumaan iyo samaan ayaa dhex eegaaga waxaa lidhaahda waayo aragnimada. Waana mid ku hagta aadmiga inay ka digtoonaadaan looli lagu hoogay ama looli dheer oo horey loogu jabay. Waxaad arki mararka qaar xabaal wadareed ay ku jiraan dad aragtidooda ama fakarkooga dartii loo xasuuqay. Xabaal wadareed waad garan kartaan waxa weeyaan waa dad inta la laayay, la xasuuqay, loosku wada xirxiray. Waxaana badanaa falka lagu yaqaan dadyooga aaminsan nidaamka kaligitalisnimada ama nidaamka aanan lahayn waxa loo yaqaano shuurada ee ah caqli iyo garasho qof qura oo lagu socdo oo waddan dhan ama ummad dhan ama qabiil dhan lagu hagayo. Dhammaan kaligitalisyada waxay rumaysan yihiin awoodda ereyga qorani inuu leeyahay, awoodda ereyga qorani awoodda uu leeyahay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jira oo aynan marnaba ku qanacsanayn ama ayba ku qanacsan yihiinba inay wax ka fahmaan ama ay soo dhoweystaan dadka juhalada ah ee aan waxna qorin waxna akhrisan. Sababtoo ah qofka markuu kaligitalis yahay, qaab qabiil ha u ahaado, qaab dhaqan ha u ahaado, qaab siyaasi, qofka aqoonta leh ama garashada maadiga leh waxa uu ka jecel yahay qofka aan waxba qorin waxba akhrin. Sababtoo qofkaasi waxa weeyaan wax walba oo sida la faro hor uu ka qaadayaa. Aadmiguna inta badan waxa uu ku kala aragti duwan yahay waa sida wax loo maaraynayo, loo agaasimayo ama hayaanka iyo geediga nolosha sida loo lalabayo. Intaa markaa haddaan kaga baxa araartayda oo aan soo habo qodobkii ugu horreeyay ee barnaamijkayga, sidaa hore u sheegay, taariikh yaro kooban ayaan doonayaa inaan dulkaxaadin ku sameeyo. Waayo taariikhda haddaynan fahmin, ma fahmi karayna waxa aynu maanta isku hayno. Waayo taariikhdu waa mustanbeed, waa halka loo noqdo. Taariikhdu waa tamar. Taariikhdu waxay ku dul geynaysaa inkastoo xanuun badan tahay oo ayna turin, haddana waxay taariikhdu ku dul geynaysaa oo kugu dul furaysaa oo tumo iyo xasarado horey u soo dhacay. Waxaa kaloo ku dul geynaysaa irdho dad bulsho walaalo ahayo kala irdhoobay. Waxaa kaloo ku tusinaysaa dhiigbax iyo dhimasho fara badan oo iyada lasoo maray. Laakiin intaasiba sababta loo leeyahay taariikhda loo noqdo waxa weeye waa inaad fahanto xaaladda maanta aad ku sugan tahay halka ama waxaad dihaday. Waa inaad garan karto turaanturooyinka kugu soo socda, turaanturooyinka nololeed kugu soo socda, inaad iyaduna ka digtoonaan karto. Marka taariikhdu mar walba waa in la cuskado si aynu uga dhadhagno ama aynu u fahanno ama aynu ugu qanacno xaaladda maanta taagan. Dhammaantiin markale waan soo dhaweynayaa daawadayaasha qiimaha leh nagala socdo Airo TV iyo aaladda Facebook. Qodobka koowaad ee taariikhdii SNM ayaan in yar dulmari doonaa. Sababtaan u dulmarayana waxa weeyaan waa inaynu waxyaabo badan oo dhalinyarteena maanta joogta aysan ogeyn. Arrin waliba waxa uu leeyahay sida horey usoo arrabaabay, wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Dadka ay khasaaraha u tahayna waa dad gooni ah, dadka ay faa'iidada u tahayna iyaguna waa sidoo kale. Marka taasi ayaan in yar ku dulfur doonaa. Gebagabadii 1980-aadkii dagaalo lagu riiqmay ayaa ka dhacay dagaalada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Waqooyi. Dagaaladaasi ayaan markaa doonaynaa inaan xoogaha ka soo dulqaadno iyo sababihii ay halkii ay soo mareen. Waxaa tis qaaday jamhado aad uga soo horjeeday
dowladdii dhexe ee soomaaliya ay markaa ka talinaysay qarankii soomaaliyeed. Jimadahaasi inta badan waxay ka cabanayeen oo ugu mugweynaa ama buddigu ahaa waxay ahayd cadaalad darro. Qodobo badan ayaa jira, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee qofka uu ka hadli karo ama uu ka dhiirin karo ama uu ka dhiidhiyi karayo waxay cadaalad darro. Cadaalad darradaasi oo laga tirsanayay dowladdii markaa jirtay ee soomaaliyeed, inkastoo bulshada soomaaliyeed markaa wada ahayd dad wada qaada madargaan ah oo iyaga intooda badan siyaabo kala duwan usii kala jeeday. Jimada SNM waxay ka mid ahayd jimaadihii la unkay taariikhdu markay ahayd 1918-kii, kadib 2018-kiina si fiican usoo caanbaxday, tagtayna ama u tallowday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Jimadaasi halkaasi wixii ay kala kulantay iyo qaabkii wax u dhaceen ayaan in yar idin maqashiinayaa amaan ka wada aan idin dul geynayaa. Buugga la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo, buugga la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo oo laga qoray Cornel Abdullahi Yuusuf Axmed, Allaahu naxariisto, oo ahaa madaxweynihii dowladda kurmeelgaarka ahaa, ayaa boggiisa 154 waxa uu leeyahay sida tan: SNM markii lagu dhawaaqay sanadku markuu ahaa 1918-kii ayaa haddana 1922-kii waxay si toosa u tageen magaalada Addis Ababa, waxaana ay dhacday in SNM iyo SSDF ay kulan ku sameeyeen magaalada Addis Ababa. SSDFna waa jimcad kale oo Soomaaliyeed, iyaduna si gooni aan uga sheekeyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ay dowladda Itoobiya u gogol xaadhay si ay isu fahmaan halganka ay uga soo wada horjeedaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa markaa jirtay idaacad la oran jiray Radio Kulmis, dabadeedna markii dambe loo bixiyey Radio Halgan, kuna astaneed in labada jimcadood mubaadiida iyo aragtidooda iyo waxa ay qabanayaan looga laliya halkaa dabadeedna dhagaha bulshooyinka Soomaaliyeed ee degalka Soomaalida ku noolaa dib loogu soo baahiyo. Intaa kadib, wadahadal dhexmaray labada jimcadood. Waxaa hadalkan ama aaraahdan qoraalkan laga soo tabiyey waa Cornel Cabdillaahi Yuusuf oo laga qoray buugga aad arkaysaan ee loo yaqaano Halgan iyo Hagardaamo. Cabdillaahi Yuusuf hadalladiisi waa soo koobaya si aynu barnaamijkeena muggiisa ama buddigiisa aynu u dhexgalno hadduu Ilaah yiraahdo. 1948-kii magaalada Diridhabe waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen jimcada SSDF iyo SNM. Shirkaasi SSDF waxaa hogaaminayay Cornel Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allaahu naxariisto. Dhinaca SNM waxaa hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Siyaad Barre markaa dowladdii Siyaad Barre markaa la soo shaqeeyey dowladdii kacaanka muddo 12 sano ka tirsanaa dowladdaasi, wuxuuna ahaa wasiirkii ganacsiga muddo 12 sano. Arrinka markaa shirkaasi wuxuu ahaa iskaashi labada jimcadood, maadaama uu 48-kii ay tahay oo xilligii ugu adkaydna markaa la marayo. Iskaashigaasi wuxuu ahaa mid ku qotoma sidii loo wiiqi lahaa qarannimada Soomaaliyeed, loona dhisi lahaa dowlad wadaag marka ay jimcadahaasi hoggaanka u hayaan. Intaa kadib, wadahadal iyo dood badan sida uu sheegayo marxuumku, waxaa laysku marwaayey doodo fara badan oo meeshaasi laisla dhaafsaday. Doodahaasi waa kuwo waqti dheer naga qaadanaya, laakiin inta annaga naga qusayso ka barnaamijkeena ahaan ayaynu soo qaadanaynaa. Kadib waxa uu leeyahay marxuum Cabdillaahi Yuusuf, waxaan usoo jeediyey jabhada labada jimcadood in la mideeyo oo ay qaataan magac qura si ay howlgalkooda u noqdo mid ballaaran oo ku astan min galbeed bari bartamaha ilaa koonfurta, sida loo qaado dagaalku uu noqdo dagaal markaasi lagaga saarayo qarankii ama dowladnimadii Soomaaliya sidaa lagu wiiqayo. Arrinta iyada ahi waxayna dadka ka badbaadin lahayd inuu dhaco waxa loo yaqaano dagaal sokeeye. Waa fakar markaa taagnaa uu marxuumka Cabdillaahi Yuusuf uu ka hadlayo. Haddaanu sidaa u qaadno dagaalka oon jimcadaha midayno, waxaa dhici karto dagaal sokeeye in waddan ka badbaado, dabadeedna aan sidaa ku galno. Intaa kadib waxa uu leeyahay Siilaanyo waxa uu igu jawaabay ereyadan soo socda: 1. Xisaab 60-kii qaldantay jeeran saxno, waxba idinku darsan mayno, ayuu af buuxa igu yiri, ayuu leeyahay Siilaanyo oo markaa ahaa gudoomiyihii jimcadii SNM. Taasoo micnaheedu yahay inaan SNM rabin midnimada Soomaaliyeed. Waa inaynu fahanno mar waliba xaaladaha taagan, waxa dihatay ama
siyaasadaha isqardhoofaya ama siyaasadaha jidiidan ee maanta taagan waxa weeyaan taariikhda ayaa laga bartaa halka xariga uu ka soo xirmay ama halka ay utuntu iyo xasaradu ka soo bilaabatay. Xisaab lixdankii khaldatay jeer aan soxno waxba idinku darsan mayno, taasoo micnaheedu yahay inaan aysan rabin midnimada Soomaaliyeed. Waayahay, haddaba haddaan muddadaas kadib talo kale ku dhalan, ayuu leeyahay Siilaanyo, haddaynu muddada kadib talo kale ku dhalan, ujeedadiisu waa inay goostaan gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray. Dad badan waxay ku doodaan, ama halkan waxaan ku hayaa oo kale idin soo bandhigi doonaa, dastuurka jamhuuriyadda SNM ayaan halkan ku hayaa. Dastuurkaasi meelna kuma arag wax loo yaqaano inay jamhuuriyadda SNM ay goosanayaan dastuurkii ama barnaamij siyaasadeedka jamhuuriyadda SNM. Meelna kagama qorneen inay goosanayaan, laakiin waxaa jira arrimo qarsoonaa oo aan dib halka soo sheegi doono oo hadda lafteeda aynu dulmari doono. Ujeedadu waa inay goostaan gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray. Marka waa hami isaga markaa ku dhashay Colonel Cabdullaahi Yuusuf uu leeyahay mar haddii ay diidan yihiin inaan aynu sidaa wax u wadaagno, waxbaa u qarsoon. Ingiriisku gumaysan jiray waa 5 gobol ee laysku yaado dhulka Ingiriisku gumaysan jiray, waa Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waxaas wax lala yaaba ah ayuu hadalkiisa sii raaciyey Colonel Cabdullaahi Yuusuf. Hadalkiisa wuxuu sii raaciyey waxaa wax lala yaaba ah Waqooyi oo ay doonay reer lala yaaba ah Waqooyi oo doonaysa inay si qabiilnimo ah uga go'do Soomaaliya inayna sheegato. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka reer Waqooyi oo doonayo inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo sheeganayo dhulalkan soo socdo: 1, Sanaag iyo Sool iyo Cayn oo ah guri harti ay leedahay, dadka harti guri ay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo Awdal oo ay degan yihiin beelaha Gadabursi iyo Ciise. Waxaa la yaab leh in qabiil ku fakaro inuu qabiil kale xoog ku goosan karo, sheegana karo xuduudda isticmaalka Ingiriiska, sida iyaga ay yihiin caruur Ingiriisku dhalay oo dhaxalkiisa leh. Dabuubtu markay halkaa marayso waxa weeyaan xilligaasi ayay markaa waxaan maanta taagan iyo xaaladahan maanta aan fahmi laanahay da'yartu waxa ay garan kari laadahay. Rag baa markaa xilligaa iyada ku hamiyeeyey waxa maanta loo socdo in berigaasi, yacni ilaa mar walba qorsho kaste balan A iyo balan B ayuu leeyahay. Balan B-ga ayay ahayd miiska hoostiisa, ayay faylashan yaaleen go'itaanka, laakiin arrintani waa arrin dadkii mudakarka ahaa ama waagaasi jara baxsanaa wax fahamsanaa ee aad ula socdeen. Haddaba hadalkiisi isagoo sii wato qoraalkan laga sameeyey Colonel Cabdullaahi Yuusuf waxa uu leeyahay: haddaba Waqooyiga Soomaaliya ha ogaadeen, Soomaali oo dhammina ha ogaato inaan arrintaasi suurtagal ahayn. Arrinta ah in dad gobollo Soomaaliyeed ay dad gooni ah goystaan ama ay gooyaan iyaga oo aragtidooda doonayo inay ku marin habaabiyaan. Maxaa yeele markii la israacay kadib 1916-kii afti baa laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhammi, waxayna isku raacday midnimo xuduuddeed Ingiriiska iyo Talyaaniguna meesha waa ay ka baxday. Sababtoo markaasi cid oran karta xuduuddii Ingiriiska ayaan soo xirinaa meesha ma taalo, mar haddii Soomaali midowday oo Ingiriiskii meesha ka baxay oo Talyaani la eriyey, xad dambe oo u dhexeyn kara qabaa'ilada Soomaaliyeed maba jiri karayaba. Waana mabaadi ay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo ay Sanaag intaba in yar oo gooni ah mooyaane. Marka hadalkaasi waa uu dheer yahay, ujeedada aan uga golleeyana waxa weeyaan waa waxyaaba xilligaas soo bilowday. Intaa haddii aan markaa aan qaybtani aan kaga sii baxo, waxaa kaloo halkan aan doonayaa in aan iyadan idin yar tuso ama aan idin yar insha allah yar guud maro aarah kale. Aarahdani waxay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano barnaamij siyaasadeedkii jamhuuriyadda SNM oo ah qodobo aad u tiro badan, laakiin inta inaga inaga qusaysa ka barnaamijkeena ahaan ayaanu doonaynaa inaynu ka aynu insha allah aynu eegno. 1, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo ahaa jamhuuriyadda wadaniga yani SNM marxaladaha ay soo martay waxay kala ahaayeen: 1, marxaladii guuxa ee cabashada iyo ka damqashada xukunka markaa jiray laga soo bilaabo 1996-kii ilaa 1980-kii.
مرحلة دلوقتي وحي أحيد مرحلة دي أبابل كددوينها هي أساسي دي أوروكا أو أحيد كون يسغال بقول إسديتنكي إلا كون يسغال بقول يكو إسديتنكي مرحلة دي سدحاد إيدان وحاوية ومرحلة دي لو قدر قلي هلغن كهوبيسن لنا سيحو جيي أبابل يكعنت ددوينها مرحلة دا فراد مرحلة دا آت كور لوغو قادي إيدان وشيغيسا هنانكي دقالي دو ماليسيغا إلو يقاين غوريلا ويلفير gorilla warfare kacdoonada jireen ee karkaarka jabsadeen sida dhagax tuurka iyo mudaharaadyada waa afar marxaladood oo markaasi burdigu ahayd arrimihii markaasi ay la diidanaa ama la saluugsanaa waayahay waynu kasii soconaynaa qodobada inaga quseeya ayaynu haddana u gelinaa ujeedooyinka ummadani loo jagleelay ee ah tan dhow iyo tan fog tan dhow ayaynu eegaynaa marka waxa uu leeyahay kow buuxdo oo halgan dadweyne oo hubaysan lagu rido taliska dowladdii kacaanka iyo dhaxal sugayaashii dhagaraysnaa lagana xoreynayo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma ahan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa laga xoreynayaa waa jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka mabaadi'dani waxay ku qotamaan sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo hadka ay marka baxashu iska rogtay caynka loo wareejiyey ee gooni goosadku uu ka soo baxay iyadana waan isdul taagi doonaa labo wuxuu leeyahay dhisidda xukun dimuqraadiya oo ku meel gaar ah ayna ka qayb galayaan xoogaga mucaaradka Soomaaliyeed kuwaasi oo toos uga qayb galay halganka hubaysan iyo kan siyaasiga ah kana qayb galay xoreynta dalka iyo dadka si ujeedooyinkaas loo gaaro wuxuu dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya inta lagu jiro marxaladda halganka hubaysan ku shaqaynaya arrimahan soo socda kow inuu xoojiyo oo sii adkeeyo tayada halganka siyaasiga ah iyo kan hubaysan ee uu kula jiro taliska siina ballaariyo saldhigyada iyo nidaamyada shuruucda u degsan waa qodobo badan qodob kale oo tallaabaya oo lix waa in ururka ku dadaalaa howlgalka nabadaynta beelaha midaynta mucaaradka halganka ku wada jira nabadaynta beelaha mucaaradka ah ee halganka ku wada jira iyo dhammaan beelaha Soomaalida la mideeyo waa hagaag kasii soo qodobka kala mutageyna way qodobadu badan yihiin inta naga qoseysan baynu ka qaadanaynaa in ay xukuumadda ku meel gaarka oo marka dawladda marka la rido Soomaaliyeed afka ciidda loo daro dawladda ku meel gaarka ee dhalan doonta in xukuumaddaasi ay sugto midnimo qaran iyo amniga dalka iyadoo xaqiijinaysa madax bannaanida dawladda ku meel gaarka marka dawladdii kacaanka meesha laga saaro waa in ay samayso wax loo yaqaano midnimo qaran dabadeedna ay sugto amniga kadibna ay ilaaliso madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed qodobadu waa ay badan yihiin laakiin waxa weeyaan hadalladan meesha ku qoran buuggan kale ee aan ka akhriyay waxaa la yidhaahdaa horseedayaasha halaaga Soomaaliyeed waxaa qoray ninka la yidhaahdo Cabdulcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan waxaanu dhan waa reference adduunyaduna waxay ku socotaa waa tixraac iyo raadraac adduunyadu tixraac iyo raadraac kama maaranto waxaa doonis wax kastoo aad ka hadlayso waa inuu raadraac iyo tixraac yeesho sababtoo ah waxani waa masiir ummadeed shuraako ma ahan shirkado shuraakoobaya ma aha waxaynu ka hadlayno waa masiir ummadeed iyo faco iyo jenereeshino tafiirtoodu dheer tahay oo qarniyo inay sii noolaadaan ama nagaadaan la filayo marka waa in aynu mar walba ogaano halka wax ka socdaan qodobadii ayaa ku sii daba jira weli ee barnaamij siyaasadeedkii jamhuuriyadda SNM qodobkan wuxuu leeyahay in goobaha laga soo dooranayo xildhibaanada heer qaran in dib loo habeeyo inta way badan yihiin halka ay dhig arrintan waxaan uga gal leeyahay daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee imika barnaamijka ku soo biiray aan ugu magac darnay taajka diilada saa hore u sheegay waxa weeyaan waa colaado loo cimaamaday colaadiiba cimaamadan marka waa barakac iyo qaxbu iyo jiilaal taagan xubinteena marka jidgooyada jeegaanta iyo jibaadka shacabka weeyaan waxaan maanta dul taagannahay jidgooyo waad garan kartaan jibaadna waad garan kartaan jibaad waxa weeyaan waa qof kaar iyo xanuun iyo laxo intuus ugu darsamay ur yacni af labadii yeeray dabadeedna jibaatamaya
kaarka iyo xumada haysa ayuu la jibaatamayaan shacabka ku dhaqashanta gobol ee isku jiray Soomaaliland. Qof walba wuxuu markhaati ka yahay xaaladda aman nololeed ee maanta ay ku jiraan. Intaa markaa waxaan ku soo afmeeri doonaa qodobkayga ugu horreeya ee ahaa taariikh kooban oo ku salaysan jamhuuriyadda SNM. Qodobo badan oo kale ayaa halkan ku hayaa, dokumentiyo badan ayaa halkan ku hayaa, waxyaabo badan markaa u baahan inaynu fahanno ayaa halkan ku hayaa. Qodobkaasi waxaa ku sii ladhnaan doono oo barnaamijkeena kalaan kaga hadli doonaa jamhuuriyadda SSDF, jamhuuriyadda SNM iyo jamhuuriyadda USC xiriirka ka dhexeeya kow jamhad walibo sababtii iyo wixii loo abuuray iyo deegaanada ka howlgalayeen iyo siday isu ugu halbowlo furnaayeen xiriirkii ayla lahaayeen dowladdii la oran jiray dergiga ama mingista ayla maryan dadka reer galbeedkana u yaqaaneen the red terror ama argagixisadii casayd xabashaduna u yaqaaneen derg ayaa iyaduna aan qaybaha dambe kaga hadli doonaa. Intaa markaa haddaan kaga sii gudbo qodobkayga labaad ayaan isdul taagi doonaa. Qodobka labaad waxa uu leeyahay sida tan, waa su'aal anna aan isweydiinayo idinkuna aad isweydiinaysaan, qof walbana ay ku habboon tahay inuu ka jawaabteeda u helo, sababtoo ah talada iyo teelada waa mid aynu wada leenahay, aynu ku habboon tahay inaynu gacanteenna aynu kaga dharagno ama aynu kaga xaqiqabtirno shacabkeenna wax walba oon u jeelqabno ogaanshaheeda. Wax wada lahaanshaha ma qayb bay ku timaadaa mise waa garasho? Goboladan Soomaaliland la isku yiraahdo maanta shanta gobol ah, dadka wada degan saan horey u sheegay, waa dad wada dhashay oo gacal iyo xigaalo ah, waa dad walaala ah, shacabku waa shacab isku wada dhibanayaal ah oo u dhiban una dulman shakhsiyaad kooban. Qaabka markaa aan su'aasheeda waxa weeyaan, wax wada lahaanshuhu sideedaba ma wuxuu ku yimaadaa in wax la wada qaybsado mise wuxuu ku yimaadaa in wax lagu garto? Qofka wax loo garto waa qofka aan tala lahayn ayaa wax loo gartaa. Waa maxay sababtu? Qofka hadduu marti yahay ama musaafir yahay ama uusan deegaankaba ahayn oo meel kale ka yimid, wuxuu leeyahay wax gooni oo la siiyo oo loo garto, ama ha wanaagsanaadaan ama ha buurnaadaan ama ha yaraadaan. Laakiin qof deegaan leh oo dhulkii jooga oo hormuud leh oo siyaasad leh oo noloshiisa ay ilaa yacni qarniyo soo jirtay oo xadaarad iyo taariikh lahaa, in la yidhaahdo waxba lagu gartay waxay meel kaga dhacaysaa qof ahaanshaha iyo bulshada meel kaga dhacaysaa. Waxaynu markaa u sii gudbayaa iyadana qodobka saddexaad oo ah waxa asaaga uu diiday maxaad adigu u qaadatay? Marka laga yimaado arrinta aan ka hadlayo, halkan waxaan ku hayaa intaan su'aashaas u gelin, qodobadii ka soo baxay shirkii la oran jiray Qaaxo oo ka tirsan deegaanka Qabri Bayax ee dhulkan maanta la gumaystay Soomaaliyeed, qodobadii halkaa ka soo baxay waxa ay qeexayaan iyo sida ay isula falgelayaan xaaladda maanta ka jirta gobollada Waqooyi. Waxaa kaloo halkan ku hayaa qodobadii ka soo baxay shirkii markii Qaaxo laga yimid haddana la fariistay magaalada meesha loo yaqaano Baligubadle. Qodobadii halkaa ka soo baxay shirkii magaalada Burca ka dhacay, qodobadii ka soo baxay Sheikh shirkii ka dhacay, qodobadii ka soo baxay Barbara iyo Hargeysa, qodobadii ka soo baxay. Qodobadaas oo dhan waxay wajigabax ku yihiin ama ay ka hor imanayaan wax wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha dalkan dad iyo walaalaha ahee wadayaalla gobolada aan sheegaynay shanta gobol ah ayay kas ka hor imanayaan. Waa qodobo dad gooni ah u sooraya xaq iyo xuquuq dheeri ah, dad kalena xaqoodii iyo xuquuqdooda aanan siinin. Marka anigu ninka walaalkay ah ama saaxiibkay ama ninka rafiiqa anahay asxaabtayda ah ee Burca iyo Hargeysa iyo Berbera ku nool ma geeyo ama uma quuro waxaan anigu doonaynin ama anigu aan jeclayn inaan iyaga la jeclaado, sababtoo ah waa marna waa walaalkay, mar waa saaxiibkay, mar waa abtigay, mar waa dadkan geyaanka ahayn, mar waa dadkan waday meel soo wada naalay. Marka inaan ninkaasi dhalinyarada ee saaxiibkay ah aan wax uusa ku faraxsanayn aniga aan la jeclaado, waxa weeyaan waa arrin aanan aniga iga suurtagelin. Nin aniga iyo rag iska reeb baa la yidhi. Marka aniga leeyahay waxaan u hadlayaa si jamaca dhalinyarada gaashaanqaadka ay maanta ku nool shanta gobol ee Soomaaliland la isku yiraahdo, dadka ku nool
weeyaan waa dadka la fahmayo in la doonayo inay ka kacaan xaaladan suuxdinta ah. Marka qodobadan aan ka hadlayno, shirkiga qaaxo iyo balagubile iyo burco iyo hargeysa iyo barbara, gebigoodba waxay ka hadlayaan waa sidii loo faquuqi lahaa ama loo kala irdhayn lahaa ama loo kala geyn lahaa dadkan isdhalay ee wada dhashay ee geyaanka ee meeshan wada yaalla ee haddana inta adduunka ka harsan yahayna halkan ku sii wada noolaan doona. Qodobadaasi qaybteeda dambe ayaan insha allah aan soo bandhigi doonaa. Waxaa jira marka war la qabo xiisama leh dhibaatooyinka ka dhacay marka soo gelidii magaalada burca ay soo galeen SNM iyo Hargeysa. Dhibaatooyinka halkaa ka dhacay, dadkii ku dhammaaday, shacabkii Soomaaliyeed ee magaalooyinka deganaayo ku dhammaaday, dadkii jamhadda ahaa, dadkii askartii Soomaaliya ahayd, intaba waa uga tacsiideynayaa. Waxaa orkutaale iyo xanuun leh, markhaatiyo nool ayaa jooga magaalada Hargeysa oo kale. Hadda tusaale usoo qaato soo gelidii magaalada Hargeysa, waxaa nool dumarkii maryahooga xargaha laga soo hay, dumarkii maryahooga xargaha laga soo hay, oo meydadkii magaalada Hargeysa dhex dangeegsanaa ee shacabkii iyo askartii iyo jamhaddii intaba, yacni dadkii meesha ku dhammaaday markii la waayay si loo aaso. Yacni waxaa loo sameeyey xabaal wadareedyo, cagafyaa la keenay, dadkii la isku xirxiro ayaa la bilaabay, xargihii baa dhammaaday, dumarkii waxaa nool maryahooga laga soo hay xargo meydadka lagu xirxiro oo markaas si xabaal wadareeda loo aaso. Taariikhdu waa wax xanuun badan, waa wax ku dul geynayo maalin madoobeyd. Taariikhdu waa wax aad u xanuun badan, waana mid aanu turin. Utun iyo xasarad bay ku dul geyn, dhibaatooyin iyo docodocay kugu dul furi, laakiin haddana waa waydaasi adag ama qadhaadh inaad liqdo. Waxaad mararka qaar u baahan tahay inaad ku dhiirato si aad waxyaabaha qaarkood berri waxa iman doono aad uga badbaado. Intaa markaa haddii aan kaga sii gudbo su-aasheeda, waxaan dul taagnaa wax waasaagaad diiday, sideed adigu ku qaadatay axanka mustaqbalka iyo ayatiinka da'yarta gobollada waqooyi ku nool meesha lagu cunay? Axan waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu dhinto cuntada la cuno, koonfurta waxaa loo yaqaanaa duug, duug baa la cunay baa la yidhaahdaa maanta. Axanka marka mustaqbalka iyo ayatiinka shanta gobol dadkii ku noolaa waxaa lagu aasay oo lagu cunay shirkii ka dhacay Borama 1993-kii ee ahaa shirkii iskuulka Shaacalo Jowhar ka dhacay. Shirkaasi ayuu ahaa wixii hore oo dhan shirka iska barraaciyey ee galaangalka iyo docodocaynta iyo ismaandhaafka iyo faraha la sayraya maanta taagan. Sababta dhashay waa sababta shirkaasa keenay. Su-aasha marka haddaan u guda galo barnaamijka waan soo koobayaa si waqtigan uga faa'iidaysano, wuxuu asaaga diiday sida adigu ku qaadatay. Asaagu dadka dhigga ah mar walba waxay helaan baratankooga ama noloshooda wuxuu ku salaysan yahay mid isku jaango-an, laakiin wuxuu asaaga diiday, asaaga waxa uu diiday haddaad adigu qaadato adigaa qof liita ah, waa wax jira weeyaan. Waxaa jira bulsho waliba waxay leedahay hormuud, hormuudkaasaa jara bixiya bulshada ka saara dhibaatada iyo dacuntacinta iyo rafaadka iyo maxaa layidhahdaa waxyaabaha ku xeeran. Hormuudkaasaa u odoreso nolosha iyo ifafaalaha quruxda badan. Hormuudkaasi ayaa dadkaasi u ballanqaada inay ku noolaan doonaan nolol wanaagsan oo ay qumbaha la geli doonaan lugaha. Laakiin hormuudkaaga hadduu yahay hormuud aan intaba ogeyn, intaba fahamsanin waxa loo socda iyo halka loo socda aan war u hayn, wuxuu kugu ridayaa oo uu kugu dul furayaa hoog iyo ba meeluu yaallo iyo muusanow. Bulshadaa ku dhaqan markaa gobollada Khaatumo iyo Maakhir iyo Awdal, hormuudkoogii markaa joogay weeyaan xaaladda maanta taagan dadka u tisqaaday ama u diyaariyey inay sida maanta u nool yihiin, dhulkooda gelgelin unuu noqdo. Dadkaasi ayaa u bilaabay waxbayaanan lagu meereysanin Hargeysa iyo Burca iyo Berbero, shaqo kuma laha. Hormuudkii adduunyadu waa loolan, ma jiro nin dhigkii socdaal yahay ayuu siciidimi dhalaa, meel rag ku xisaabtamayo inuu nina hurdo, nina uu soo jeedo waa waxaan dunida ka dhicin. Hormuudka marka dadka Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir
ee maanta 72 sano la meexanaabayo cadaalad darrada iyo qaylada iyo urta qaxa iyo barakaca ku jira hormuudkoodu waa inay eedaan maaha inay eedaan beesha reer shabeelle saxaab ee hargeysa iyo berber iyo burca degan maaha inay eedaan waayo dhig bay ahaayeen waa la sinaa awdal daam soo qaato tusaale ahaan meesha keliya nabadi ka jirtay ahayd meesha reer sheekh sare xooggeeda waxay ku jireen dadkeeda shacabkeeda kaamo bokor iyo dulcab iyo xarshin ayay qaxooti ku ahaayeen oo ku jireen hargeysa iyo berbera iyo burco meydadkaasaa u dhex yaalay nabadi ma jirin awdal nabad baa ka jirtay hay-adaha ugu badan caalamkana awdal bay joogeen talada qofka maskaxdiisa fiyowda oo nabadda haysato nabadda haysta talada iyo arrinka iyo teeladaba wuu helaa laakiin qofka markuu colaadaysan yahay wax badan baa dhaafa reer awdal maalintaasi iyagaa axankooga ku cunay magaalada boorama reer qaatumana raggii ay soo dirsadeen weeyaan ragga u qaaday waxa maanta taagan iyo reer maakhir qodobka afraad ayaan u geli doonaa insha allah qodobka afraad waxa weeyaan waa sida tan nidaamka ay somalilan go-aansatay ama lagu go-aanshay xaggee buu ka yimid dadkan aan ka hadlaya isool iyo khaatumo iyo awdal degana yaa ugu jiray go-aanka maanta lagu dhaqa somaliland yaa uga tirsanaa reer awdal oo 2 million oo qof ah jamaadii snf waxaa ku jiray hal qof ninkay liyaado cabdiraxmaan oo cali oo ku magan dheer tallaawe ayaa ugu jiray taariikhdu dad aysan badbaadinayn ayaa jira taariikhdu dad waxaa jira aysan badbaadinaynin oo wixii ay galeen ama ay u joogeen ama ay sameeyeen meel lagu hayo oo lala sugayo maalintay ku habboon tahay cabdiraxmaan oo cali dadkaasuu ka mid yahay waa bil rabadaan weeyaan wixii dhacay haddaan runta laga sheegin waxaynu isu sheegayna waxaa sababeena magaalada dila oo 500 oo qof ay maalin qura ku nafwiiday iyo magaalada boorama 740 qof hal habeen lagu dilay cabdiraxmaan oo cali raggii waxaa sameynayey waxay ahaayeen raggii ay jaalkiisa ahay wada socdeen wuu awooday inaan dadkiisa sidaa loo xasuuqin hal gan buu galay jumhad buu raacay cadaaladdarruu ka dhiidhiyey wuu baxay soo ma ahayn markaa hadduu cadaaladdarro ka dhiidhiyey cadaaladdarradii gurigii uu cadaaladda u doonayey inuu dib ugula soo noqdo cadaaladdarro waa mid aynu taariikhdu marna ilaawin dad badan oo reer awdal ah ayaa afka ka dhowra ama ka masuuga cabdiraxmaan oo cali dhagarta uu galay inay ka hadlaan iyagoo jecel inay u hiililaan inay ka hadlaan dhagarta uu galay muuse biixi dhagaweyne ninkii la yihahdo maxamed kaahin ninkii la yihahdo abiibtimacad ninkii la yihahdo nuux taani shaqsiga adiga jirkaaga ah dembiga uu galay markaa aad qirato qofka kale waad dacweyn karaysaa laakiin maaha inaad kaagana ceshato oo aadan ka hadal reerka kale dembiilahoogana aad mar walba ka hadasho ma haboona inta haddaan kagasii gudbo qodobkaasi waxaan u gudbayaa qodobka shanaad oo la yidhaahdo qori isku dhiibka cadaalad darro ee maanta jira yaa hormuud ka ah qori isku dhiibka cadaalad darro ee maanta jira yaa hormuud ka ah hormuudka qori isku dhiibka cadaalad darrada maanta ka jirta somalilan waxaa saldhigu ah waa sharciga sharciga somalilan ee 99 qodob ah ee lagu dhaqo ayaa qeexaya cadaalad darrada maanta taagan in sidaa loo noolaado sababtoo ah hadduunan qeexaynin 72 sano cadaalad darro dadku mayna kala sheegteen way kala hagaagi lahaayeen 72 sano adduunyada waxay ku gaadhaa horumar iyo baraare iyo barwaaqo marka hormuudka ugu horeeya ee cadaalad darrada iyo qori isku dhiibka maanta ka jira somalilan waxaa qeyb ka ah waa sharciga marxuum cigaal ilaahay u naxariisto xilligiisii wuxuu ahayd xilli aada u adag oo marxalo adag lagu jiray mar wax laga weydiiyey cadaalad darrada la tabanayo waxa uu sheegay in wax laga qaban doono mudana rayaala yimid rayaala wuxuu yidhi cadaalad darradani way iga horreysay mudana siilaanya yimid siilaanya wuxuu yidhi cadaalad darradani way iga horreysay muuse biixi baa yimid wuxuu yidhi way iga horreysay kan berri iman doonana wuxuu odhanayaa cadaalad darrada way iga horreysay marka cadaalad darrada aasaas waxa u ah sharciga somalilan lagu dhaqo sharciga somalilan lagu dhaqo ayaa aas aas u ah cadaalad darradan taagan inta haddaan kagasii gudbo waxaan u gelayaa bu'da barnaamijkeennan taajka dhiilada xubinteenna oo u magac darnay jidgooyada jeegaanta
iyo jibaadka shacabka ka baxaya. Maxay kala aaminsan yihiin shacabka walaalaha ee isdhalay ee ku nool awdal iyo khaatumo iyo maqr iyo beesha dhexe? Kaasaan u geli doonaa, waxaan ku soo dhawaynayaa dhegeyste doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum. Ilyas, waad ila socotaan umalaynaya. Ilyas, soo dhawow, maxaad doonaysaa talo iyo teelo adoo soo koobayo, maxaad nagu soo biirinaysaa? Ilyas, Ilyas, waa Ilyas, raalli ahow. Ilyasow, haddaad maqlays raalli ahow, fadlan hal mar ku soo celi, codkaaga lama maqlayaa la leeyahay. Dadweynuhu waxay codsanayaan codkaaga inaad sare u qaado. Ayuu hagaag, ayuu ku soo celi. Kaasi wuxuu ahaa Ilyas oo kasoo hadlaya Stockholm, dalka Sweden. Halkii baynu kasii wadi doonaa insha allah barnaamijkeena aynu ugu magac darnay taajka diilada oo ah colaadaha dhibaatooyinka ka aloosan. Hallo, waa ku maqlaya walaalahaa? Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, waxaa leeyahay Ramadaan Kariim, magacaaga Ilyas Maxamed Kaan baa leeyahay, Stockholm baan kasoo hadlayaa. Waxaan mar kasta u dagaalamaa maaragtay qadiyada ummadda reer awdal oo tacadiga iyo dhibka iyo dhibaatada iyo gunnimada ku jirta. Waxaan kaloo sii dagaalamaa ummadda Rosool oo intaa oo hartiya oo 72 sano iyagana maaragtay gunnimadii harti oo intaa la gudinimo laga dhigay, magac gadi Buursi oo intaa la eg oo gunnimo laga dhigay, hal reer ka dhigeen. Taasina ma aha maaragtay inay hal reer jabiyeen, waxaa jabiyeen dadka ummadda horgalka idhaca inaad kasoo hadlaya Hargeysa hadday odan noqoto iyo hadday tuug noqotoba. Waxa weye waqooyi waa lawada degan yahay, laakiin reer baa ku tagrifanaya inay ku noolaadaan keligood. Qofka bini aadamkiina ma aha inuu keligii noolaado, wixii xaq ah inuu iska diido. Gebilay baa laga qaatay, waxaa lagu dagaalamaya reer laascaanad, waa dhulka oo lagu dagaalamaya maaragtay iyo maanta ay habeen yunis habar jecla ku dagaalamaya, waa dhulkii dhul baxantay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Sool inay iska dulqaadaan dhib xumadan iyo gunnimadan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer awdan inay gunnimadan Hargeysa ay waxoogii jeebka ku qabatay inay tolaa isku qayshadaan. Wax qaramad midoobe la yidhaahdo iyo wax waawaan wadaayay, waxa lagu dadkaas 72 sano idin cadburiyey. Nin kastaana dowlad kastaana dambe keleday reerkaas, maadaama uu Soomaali diidayo, warna walaba tolaa isku qaysho. Waa xaq, waa beri rabadaa inaad nimanka iska dhexisaan gunnimada idin badaaya oo meel kasta hantidiinni iyo wax kastaba odinta faraaruqa idin kala jabiyey. Waa hal reer, waa hal shaqsi ood ka aqoobeentiin. Waxaan ummadda reer Sool iyo reer awdan leeyahay, siiba reer awdan waxaan leeyahay, war ummadanta faraaruqa ka daaya qabiilkan iyo waxaan qurunkan Hargeysa 88 baanu kasoo qaxnay. Ninkaa maanta haysta wada qaxayna Hargeysa, maantana Hargeysana istaabuli. Hargeysa ninkii shalay gubay oo shalay ka talaayka ka baxay baa maanta idiin booteenaya.
waxa hargeysa waa istaqaada gadi bursiga hargeysa waa si qaala kiboro maanta waa bartay reer boorama waxa ay leeyahay inuu istaaq wax lagu xarama laha ha u yidad geliyay ciiso dad geliyay adigoo raalli ah adigoo raalli ah Ilyas, runtii dhibaatada wax wada waa siyaasiyiin shacabka Hargeysa iyo shacabka Burca iyo Berbera wax dhib kuma lahan dhibaatadan socota. Marka siyaasiyiinta maamulka u horgalaha u ah weeyaan waxa dhibaatada laga cabanayo. Marka adigu yacni adigoonan ka dhigin inay reer Sheekh Saxaar ay dhib ku hayaan Awdal iyo Sool, siyaasiyiintaasi sida ugu muhiimsan aad u arki karayso ee lagaga bixi karayo halkan waa sideen? sida siyaasiyiintaas waxa weeye horta ni ore jacaysanay waa isnaqaana anaga argisay sidii qaxan gadi bursan ay niyo ee dheerkii niyo walaalkii baa kala soo baxay geed dibli 10 qof oo ay wadna lagu dilay niyo hadda xalaal la isku faqday argisay waa isnaqaana qof bil aadanka waxa la noqon karta marka qoriga iska hayso niyo isaaq waa isnaqaana in maadaama oo dadku wada degan yihiin hal nolol dadka uma ogolo haday nolol ogol yahay horta ni walba intisa inuu ku taabo ni walba xaq wuxuu leeyahay inuu joogsado haddana waxa la isku biirsan karna isku biirsataasan aaminsanahay laakiin gunnimadan kale oo maanta aan qaadnayo taariikh xumadan niyo mid nimanka reer Burma ay noo keenay weeyaan ee 1990kii isaaq ku yahay kuwa eegay Hargeysa ka soo yahay waxba lama weydiin waa hagaag maxaad marka waxaan leeyahay niyo waxa weeyaan haddii wax la wada leeyahay waxa weeyaan reer shaqasaa meesheeda ku ekaado dhulkaas oo dhan iska soo baxaan dhulka reer Awdal la iska soo baxaan dib waxa loo yeesho waana ahayn niyo waxa noo ah inay maarta gunnimada iska saarno meel aan gashaba waa hagaag ugu dambeyn mudane Ilyas waxaa jiro dad badan oo reer Awdal ah oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro rag siyaasiyiin ah oo iyaguna aad u kala dhantaalo inay dadkaasi u hanqaltaagaan ama ay la jaal noqdaan dadka walaaladooda. Dadkaasi maxaad adoo soo gunaanaday aad arrintooda ka leedahay? Horta Faysalooni oo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa la isku dilay baniyo ma garad nimanka reer Awdal waxaa lagu leenay horta waa midnimada ummadda Soomaaliyeed nimanka reer Cascoodna waxaa lagu dilay midnimada ummadda Soomaaliyeed midnimo wad Soomaaliyeed cid rabta ma jirto heer awdal waxaan lahay afarta tuug oo jaamac sabatarani oo sheekh cabdillaahi baad arkaya nin kasta oo samaroon oo maanta halka iga maqlay waxaan kartaa la geliya sheekhaa sheekh galbeedka ku qaraabayseen ee karaamadii idinka qaada horta inaad iga qabanayno nin kasta oo reer awdal u dhashay inaanu hadda horumar dambe tv soo istaago meel aan raabi lahayn aan geynayno heerka reer sheekh cascaa Hargeysa oo qabada qarxiye dheerki wallahi si qaana war heer awdal oo niyo iskiriida war gurnimo oo dhaqaalahaaga iyo baddaada iyo dekedahaaga nin ray ah u cuno oo qabiil yaro inaad erka iska ilaalisa caqli maaha waxa weeyaan siyaasiyiinta soomaaliya ku cararaya iyo ku Hargeysa ku cararaya midna darumaha nin kasta waxa dan u ah inuu boorama kusoo noqdo daniisa ka tashado waa hagaag soomaaliya oo lagu yaaca waxa weeyaan wax Faysal oo maanta soomaaliya waxa lagu leenaya dadka reer awdal reer rasuul waxa lagu dilay waa soomaali waxa lanagu leeyahay guri noqona waa soomaali waxa weeyaan soomaalinimada halkaa la iska dhigo waxa weeyaan nin walba dantiisa iyo reerkiisa inuu ka hadlo horta wanaagsan taasana aaminsanahay maanta niyo soomaali lagu cararo waxa weeyaan soomaali markay isku timaado nimanka istaaq waxay ku dhargeen waa soomaali diid war soomaali diid baa lagu dhargay soomaali diid baa lagu dilaya habeenii bal waxaa u gumoonaa afar reer Burba oo magaciisa maro Hargeysa tagay Hargeysa oo inuu weligood aqoonin 88-kii baan ka soo qaxnay ilaa maanta ma hadal qaadno waa hagaag aad baad hadalkayagu fogaa Faysal aad baad u maasan tahay wixii ummadda reer Soola iyo reer Awdala war hal la isdhiciyo war gunnimada alla iska dulqaado taasaa ilaa aniga maadaama reer Awdal kasoo jeedo oo gobolkayga iyo dadkayga ummadda ku nooshahay marna u dulqaadanayna inaanu maaragta gunnimo qaadano waa hagaag aad baad u maadsan tahay kaasi wuxuu ahaa mudane Ilyas oo kasoo hadlaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ilyas, aad baan kaaga mahadcelinayaa aragtidaada iyo fakarkaaga, waadna mahadsan tahay. daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. run ahaantii aynu ugu magac darnay taajka diilada oo ah colaadaha intaka ka aloosan deegaaladaasi Soomaaliyeed, iyo xubinta ugu magac darnay jidgooyada jeegaanta iyo jibaadka shacabka. gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. qodobada ugu dambeeya ee barnaamijkeena aynu doonayno inaan kusoo afmeyno waxaa ka mid ah qodobka ah maxay kala aaminsan yihiin awdal, khaatumo iyo beesha dhexe. waxa weeyaan shacabka dhulka ku dhaqan wax xayndaaba u dhexeeya ma jiro, hadda saasaan u aaminsannahay. Laakiin siyaasiyiinta ayaa falkiya oo bila dhibaato iyo asarad iyo xutun iyo dad kala irdhayn. dadkaasi waa dad gayaana, saan hore u sheegay, waa dad walaala ah, waa dad wax badan ka dhexeeyo. Laakiin siyaasiyiintani waa kuwii ilaa iyo gobollada ilaa iyo intaas oo qodob ay aan ka soo hadalnay iyo intaas oo magaalo wixii lagu soo waday waa ragga, yacni haldoorka waa
nin odayaho ka mid tirsan maamulka Hargeysa ayaa magaalada London kula kulmay. Su'aal baan weydiiyey ah, maxaa dadkani dhowr iyo labaatanka sano beenta loogu maaweelinayaa? Odayga wuxuu igu jawaabay, adeer haddaanu runta sheegno soo la kala yaaci maayo. Waxa weeyaan inanka awdal jooga wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, wuxuu aaminsan yahay waqooyi galbeed iyo awdal inay dadka degan walaalo yihiin, wuxuu aaminsan yahay inuu aqoonta iyo kartidiisa wax ku heli karo. Inanka Sool ku nool wuxuu aaminsan yahay inuu nin Soomaaliyeed yahay, dhulkaana asaga uu leeyahay, ilaa iyo daraawiish iyo nin Ingiriisna meesha uu ku jabiyey. Inanka Hargeysa iyo Burca jooga wuxuu aaminsan yahay isaga inuu awdal xoreeyey, Soolna xoreeyey, cid laga xoreeyeyna ma garanayno. Marka barnaamijkeeni waa gabagabo, insha allah qaybihii ugu dambeeyey ayaynu mataqaanaa kusii saqaynaa fakradiina, aan u aruurinaynaa dabadeedna waan soo xiraynaa. gabagabadii barnaamijkeena waxaan kusoo xireynaa qodobka ah, waayo dowladaha dabada ka riixaya colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraal uu qoray qoraal dheer oo uu qoray Professor ninka la yidhaahdo Sadiq Eno oo ah qoraal Soomaaliyeed oo taariikhdan aada uga faallooda. Qoraalkani waa qoraal ifinayo xaaladda meesha ka taagan inay tahay orgiga baroorta orgiga ka weyn. Waxa isku isdilayo oo la adeegsanayo maxay ahayd riwaayaddii adduunyadu caqliga magan u tahay. Adduunyadu maadaama caqliga magan u tahay, qofku waa inuu caqligu shaqeeyo. Marka xaabada lagu shidayo dabkan holcayo waa shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolladaasi. Qaar baa awda laga qaaday oo halkaasi la geynayaa, halka kulli aanayo, qaar baa reesoola, qaar baa qaxaya. Dhibaatooyinkaasi marka waa kuwa aan dhammaan. gabagabadii barnaamijka ayaan ku jiraa. Dr Sadiq Eno waxa uu leeyahay deegaanka Tukaraq waxaa ka socdo waxa weeyaan kow waa mixnad iyo cadiifad indhala-aana oo ummaddani u horseeday inay seegto nolosheedii iyo waxa wada waxa isu ahaansheedii. Dagaalkaana waxa weeyaan waa mid ku salaysan dagaal sokeeye oo u dhigan ama ka dhigan watana magac la yidhaahdo dagaal wakaaladeed oo ah proxy war-ka waxa loo yaqaano, oo wakaalado ayaa isdilaya. Hadalkiisa soo sii wato wuxuu leeyahay shirkado shisheeyo ayaa arrintani wata. Shirkadahani marka waan soo koobaynaa si waqtiga uga faa'iidaysano. Shirkadahani waxay dul socdaan ama ay ku xiran yihiin heshiisyo, qaarna ay Puntland mar ay la galeen iyo Somaliland, labada nidaam ayay la kala galeen heshiisyo. Dagaalkani waxaa ku riiqmay oo ku baaba'aya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la doonayay inay noqdaan kuwa ama majarafadaha qaata ama kalluumaysiga u weecda ama ka faa'iida khayraadka dhexeegaaga dhulkooga. Shirkadahaas leeyihiin dowladaha shisheeyaha ayaa hadda ka hor waxay midna heshiis la gashay maamulka Puntland, midna maamulka Soomaaliland. Labadooduna arrintaa waxaa wax ka qoray wargeys ka soo baxa dalka Sweden oo la yidhaahdo Aftonbladet sabtidii lasoo dhaafay oo taariikhdu ku astanayd 28-kii bishii shanaad 2018-kii. Wuxuu daboolka ka qaaday wargeyskaas arrinkan soo uu qoray oo ah in ciwaanka arrintan uu qoray uu ciwaan uga dhigay dagaalka ka dhexeeya Norway iyo Sweden. Ciwaanka barnaamijkan ama wargeyskan wuxuu uga dhigay dagaalka ka dhexeeya Norway iyo Sweden. Waxaan isdilaya waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyaa ku inankeeda ku waayeyso, aabba ku waayey hanadkiisii, rag odayaal ah oo aabbayaal ah ayaa caruurtooda ku agoomoobayaan. Dagaalkana laba waddan buu u dhexeeya, oo Sweden iyo Norway ah. Halkaana waxa riiqmayo waa dirkii Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay shirkadahani waxaa la kala yidhaahdaa kuwan soo socda. Mid waxaa la yidhaahdaa Noroska Isvaski Rig ila Somali. Maqaalku wuxuu tilmaamayaa dagaalka mid u dhexeeya laba shirkadood oo la kala leeyahay, labada dal laga kala leeyahay. Haddaan isku dayo inaan soo afrogo ayuu leeyahay asagoo codkiis hadalkiis sii wata,
waxa dhiciis oo dhiciis ka mid ah sida tan labada shirkadood London African Oil oo laga leeyahay Sweden iyo DNO oo loo soo gaabiyay oo magaceedu tahay Donaska Olsevski oo laga leeyahay dadka dalka Norway mid walba waxay hore heshiis ula dhigatay mid ka mid ah ula dhigatay mid ka mid ah labada maamul oo aanan midkoodna ictiraaf caalami ah haysan heshiisyadu waxay la xidhiidaan hal ceel shidaal oo labada maamul ay ku dagaalsan yihiin dhulkaas qalalan oo dhagaxa ah oo ku yaal deegaanka holhol ee gobolka Sool waxaa jira meel laga helayo calaamada raadka haddaad doonaysid inaad ogaatid raadraaca ceelkaasi waxaana loo yaqaanaa Nugaal ka koowaad waa meesha ay ku yaalaan ceelka holhol shidaalkaasi calam ama calaamadahaasi hoosteeda waxaad hostal meeshaasi hodantinimo aanan laga wabxin labada deegaan ee deriska ah hodankana ku ah shidaalka waxaa jira lacaga ay xiiseynayaan oo ay dhaqaalaha iyo shirkadaha shidaalkaasi ku baxaya ay ka sugayaan mid walbana waxa uu ku kabraaranayaa ama uu isku dayayaa inuu noqdo kan meeshaasi isaga gacanta ku dhigo shirkadahaasi dhaqaalaha bixinaya marka laga yimaado 1900 waxaan ka wadaa 2007 ayay somaliland dagaal oo dhiig ku daatay waxay ku qabsatay magaalada lascaanood dagaalkaasi wuxuu dhaliyey in 900 kun oo qof ay qaxaan haddana 1 November 2012 waxay qabsadeen xudun oo degmo ka yar lascaanood ah abril 2013 shirkadda d n o waxay heshiis la gashay maamulka somaliland kaas oo la xidhiira ceelka sidaalka ee holhol iyada oo holhol ay weli ku jirto gacanta maamulka puntland 4-20 abril 2017 ciidamada somaliland waxay qabsadeen holhol tan iyo maantana shacabka reer Sool iyo cugaashooda ma ogolo maamulka somaliland haddaan intaa kaga haro qoraalkii wargeyska gabadha la yiraahdo Christine London ee maqaalka leh waxay tiri waxay ahayd wariye u dhowaa dalka Sweden iyadoo goor hore ay daba gashay arrintan waxay isku dayday inay wareysato labada shirkadood oo xiiseynayo ceelka holhol mid walibana waxa uu ka masuulay inuu siiyo wax wareysi ah waxaa marka la isku dilayo inamada Soomaaliyeed dabka loogu shubayo magaalooyinka looga qaxayo bulshada barakaca iyo basanbaaska loogu furayo waa laba waddan oo isku haya ceelkaasi holhol sidaalka dhex ceegaaga sida loo qaadan lahaa puntland oo leh annagaa ka talina oo meeshani joogna somaliland leh may annagaa ka talina shacabka soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay marka war waxa aad u dhimanayso waa inuu noqdo wax ku qotoma aayatiinka iyo noloshaada waa wax cirdigaaga iyo dadnimadaada iyo deegaankaada ilaalinaya waa inuu noqdo laakiin laba dowladood oo kala hooshaya mushqaayadii laga qaatay ayaa lagu le-anayaa wax soconaya maahan caqliga iyo garashaduna waa inay shaqeeyaan dadkuna waa inay noqdaan dad ka kora tolo ayayda iyo waxaan isku dagaal gelinayo iyo yaa reer hebelahay iyo kaalaya ka kacay iyo reer hebel baana soo waxa reer hebel iyo laba reeroo ishaysto ma jiraan beelsha puntland iyo beesha somaliland oo maanta dagaalka loo yacni la leeyahay iyaga hormuudka beelahaasi isma hayaan waa dad gacala waa dad isdhalay waa dad xigaala waa dad deegaan ah laakiin siyaasiyiin baa ishaya siyaasiga maalin waliba dadka ku awrkacsanaya marna tolo ayay maalinta dheefta la helana dheefta kaa qarsanaya oo gooni u cunaya maalinta dhibaatada timaadana kula tolo ayay kaale soo gal ee ciidamada siiya ee inamadiina aan dabka ku guro ee dumarkiina aan asay u xiro odayaashiina aan goblan ka dhigo waa in laga waantoogo weeyaan barnaamijkeeni taajka diilada aynu kusoo qaadanay xubintan ugu magac darnay jidgooyada jeegaanta iyo jibaadka shacabka intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa waxaan kusoo katimayaa qodob cajaayib ah oo qof walba soomaaliyeed oo maqla uu la yaabayo qodobkaas waxa weeyaan shirkii dhacay 16-kii May sanadkan aan ku jirno magaalada Hargeysa mudane muuse biixi uu isugu yeeray 20 oday oo holgab ah oo uu halkaasi lagaga hadlay xaaladda ama geediga nololeed ee markaa ay Soomaaliland ay dhabaha saari doonto shirkaasi qodobaa ka soo baxay waana la wada ogyahay qodob baa markaa aan doonaynaa kusoo afmeera cajaayib ah qodobkaasi waa qodobka lixaad ee shirkaasi qodobadii ka soo baxay waxa uu u dhignaa sida tan in beesha caalamka la weysiinaya in beesha caalamka ay ogaato in la difaacayo gardarro iyo dagaal kasta oo lagu soo qaado Soomaaliland
waa hagaag in beesha caalamka loo ogeysiiyo in la difaacayo gardarro iyo dagaal kasta oo lagu soo qaado somalilan. Waa xaggee marka meesha dagaalka lagu soo qaadaya? Dagaalka halka lagu soo qaaday waxa weeye waa xuduudaha lama taabtaanka ah ee jamhuuriyadda somalilan ee ay ka dhaxashay isticmaarkii boqortooyadii ingiriiska. Qodobkaa u dhegaysta, qof walba dhegayso, qodobkan wuxuu leeyahay waxaa la difaacayaa xuduudaha lama taabtaanka ah ee jamhuuriyadda somalilan ay ka dhaxashay isticmaarkii ingiriiska. War ma gumaysi baa la dhaxlaa? Ma gumaysi baa la dhaxlaa? Caruur uu gumaysiga kaga tegay somalilan anagu ma garanayno. Haddii idinka dadku haddii shacabku haddii garanaya anu ma sheegin. Dhul ingiriiska uu ku wareejiyey dad soomaaliyeed uu leeyahay waa dhulkan anaa in siiyey, dee meelay ku qoran tahayno maynu arag. Hadalka waxaa la sii daba dhigay weliba arrintaasi inaan lama taabtaan ay tahay waxaa qeexaya axdi qarameedka midowga Afrika. Midowga Afrika wuxuu qeexayaa dhul isticmaarka uu ku wareejiyey maamulka Soomaalilan inuu jiro oo xuduud ahaan lama taabtaan ah. Dhulkaasi waa dhulkan Sool iyo Sanaag. Ma Sool iyo Sanaag baa markaa Ingiriis ku wareejiyey, yacni talada maanta dadka ay ka go-aysay siyaasiyiinta argeysa fadhida. Waxaasoo miiran weeyaan waxa la isku dilayo. Aragtida iyo fogaanshaha kala sii kala fogaanayo, dhallinyarada Soomaaliyeed sii kala fogaanayso, qiyaanka sii kala cararayo, qodobkaasoo kala sii kala diraya dadka. Nin dhulkiisa la leeyahay Ingiriis baa aniga igu wareejiyey, marka adigu kama hadli kartid. Dhaxal baan u helay, Ingiriis baa dhaxalka i siiyey. Sidee markaa wiilkaasi tukara ku noolay dhulkiisa la leeyahay Ingiriis baa aniga i siiyey iyay u heshiin karaan wiilka ku soo duulay meeshaasi? Soomaaliya gartaasi in la garnaqaa loo baahan yahay, meeshaasi in laga garnaqo ayaa loo baahan yahay. Sidee marka labadaa qof u wada heshiin karaan, u wada noolaan karaan, mustaqbal u wada hiigsan karaan, u noqon karaan dad isleh, u noqon karaan dad reer Soomaalilan, u wada noqon karaan dad reer Waqooyi ah? Maynana gardarro cad ahayn. Gardarradaasi weeyaan 72 sano waxay Soomaalilan ku dhisan tahay. Barnaamijkeennii taajka dhiilada xubinteenna aan ugu magac darnay jidgooyada jeegaanta iyo jibaadka shacabka. Jeegaantu jidgooyadeedu ma aysan soo bilaaban maanta, ilaa iyo waxay soo socotay heshiiskii ka dhacay Qaaxo Qabri Bayax magaalada la yidhaahdo. Heshiiskaas ilaa maalinka maanta jidgooyada jeegaanta way socotay, dhowhana ma oga. Laakiin siyaasiga awdal ee Hargeysa fadhiya shilinkiisa u daran, kan khaatuma ka yimid shilinkiisa u daran, kan maakhir ka yimid shilinkiisa u daran. Laakiin dhulka la mooroduugayo iyo bulshadan la marhabaabinayo iyo ayateenka bulshadani godadka lagu ridayo shaqadiisa maaha. Shilinkiisaasu helayaa maalinta ay ajasho u timaadana gacanaba nin doonow waxaa lagu soo celin beertiisa, halkaasaa lagu aasi. Wax uu aqriya adduunba uu soo faa'iideeyana ma jirto. Halkaa ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii taajka dhiilada. Wixii khalad iyo gafa waa aniga iyo shaydaan. Aragtida iyo fakarka iyo kala duwanaanshuhu waa sunno. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu runta uu u dhaadhaco, wuxuu u baahan yahay inuu markaad seexanaysana aad rug ku seexato, markaad soo kacaysana aad rug ku seexato. Kusoo kacda loo baahan yahay. Guri nin leeyahay inaad ku hamido ood ku hadrido ood ku muusanowdo waa wax qalad ah. Nin walooba aqalkaaga xaadxaaro meeshuu Ilaahay ku dejiyey oo Ilaahay ku dhigay ha kugu ekaato. Halkaad joog wixii aadan lahayn ha u hiliilin. Wuxuu walaalkaa leeyahay ugu hambalyee. Halkaa ayaan ku soo admeerinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.